Stay connected with Arab Shadi. Janada ifku wa haween aktoda lagu hodma daryal ba laga hela ninkayo hagar baha sidki farhatu hantiyay Janada ifku wa haween aktoda lagu hodma daryal ba laga hela ninkayo hagar baha sidki farhatu hantiyay. Stay connected with Arab Shadi. Kayan isku helaniyo bas yarer lama helen haddanay haween ku jirin aliyeygana way dhalaan ha ogana way kabaan hanfad bas bay dhalaan ugaaga intay dhaqaan gogasha ku hagaajiyaan ayay nafta ku huraan haween ku daryeel wacna Stay connected with Arab Shadi. Kayan isku helaniyo bas yarer lama helen haddanay haween ku jirin aliyeygana way dhalaan ha ogana way kabaan hanfad bas bay dhalaan ugaaga intay dhaqaan gogasha ku hagaajiyaan ayay nafta ku huraan haween ku daryeel wacna markay hakradeen raggii haweenku maxay tabceen halkinki nolosha adka intay ku mareen hilaac hadhoota maxay kaabeen horrisnimana waxdarin markay hakradeen raggii haweenku maxay tabceen nolosha adka intay ku mareen hilaac hadhoota maxay kaabeen horrisnimana waxtarin aqliga togan bay hagaan ninkay la jiraan hagaan ninkay ka tagaan habsaan ninkay u hayaan dareen waxay ku habaan jacayl aqliga togan bay hagaan ninkay la jiraan hagaan ninkay ka tagaan habsaan ninkay u hayaan dareen waxay ku habaan jacayl Stay connected with Arab Shadi. Waxaan u hayaa abaal hadda intay jirtee haween karabo ka dhow adduun iyada hawl ku culus habargabi hoojin karaa hostiisa rabo ha dhigin amiin halloo ha dhigin Stay connected with Arab Shadi. Waxaan u hayaa abaal hadda intay jirtee haween karabo ka dhow adduun iyada hawl ku culus habargabi hoojin karaa hostiisa rabo ha dhigin Amin, hello, how do you get? Amin.